أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة الملك شدوني دعاء لك جوكتان ومركلة برنامج كيني أرليو مانتا أو أنت بدأت قلص عطان أيرا تي في أرليو مانتا وحن كسوق عندنا لبا بدأ بمهم مرتي برنامج كا وحا يقوم مرتي مدن فؤاد عبد إسماعيل وجوجو دالكا مرايكا كا سيدو كلا مدن ياسين فارح موسى وجوجو دالكا إنجليزكا مدن عبد الله داهر دهيه وجوجو دالكا كينيا iyo mudane Umar Ismaaciil Muhammad oo jooga dalka Canada soo dhaweyn kadib aan akhyaarta aan waxaan idin leeyahay aan nin walba xilliga uu joogo iyo martabadiisa ayaan ku salaamaya darka waxaan ku soo dhaweyn doonaa mudane Fuad su'aashayda maanta aan barnaamijka ku furayo waxa weeyaan aan waxa jira isbeddelo siyaasadeed oo la filayo inuu dhawaan ka qabsoomaan Soomaaliland isbeddeladaas ayaan doonaynaa bal in aan xogaha aanu yar gilgilno waxa jira dhaqan siyaasadeed cusub oo dhawaan la filay ama la karkarinayo in ay ka qabsoonto Soomaaliland muddo dheer kadib dhaqan siyaasadeedka cusub waxa ka soo dhex muuqday dad badan oo hal door ah oo ree awdal ah marka koobaad sideed u aragtaa isbeddelkan qaybta uu ka qaadan karayaan reer awdal ama halka ay kaga jiraanba soo dhawow assalaamu alaykum su'aashaada ma yar fahmin dhaqan siyaasadeed maxaad ka wadaa siyaasadu mar walba waxay taagan tahay heer cusub ayaa iminka la filayaa in loo guuro oo laga guuro nidaamkii hore qaabkaasi marka waa qaab ku salaysan nidaam xisbiya ama xisbiyo cusub oo hadda la yegleeli doono ama laga yaabo in xisbiyo cusub la furo taasan ka wadaa soo dhawow okay Faisal waad mahadsan tahay uga cusmay programkaaga aad baan kaaga mahadnaqayaa Cabdullaahi Yaasiin iyo Cumarna akhyaarta waan salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta de ree aw gobolada galbeedka dadka ree awdal ee xaq ay u leeyihiin inay ka qayb qaataan horumarka siyaasadeed iyo bulsho ee wadankeenii Soomaaliland ka jira inta badanna dalku maadaama xisbiye yahay baysan xisbiya badan waxaad moodaa inta badan dhaliilo badan inay ka jiraan qaab dhismeedka xisbiyada dalka sida ay u jiraan oo dastuurku u leeyahay xisbiyadu waa inay ka madax bannaanaan qabiil laakiin weli waxaad moodaa inaynu qabiil baseka society nahay oo qabiilka baseka isbeddelada imika la filayo waan la filayaa in xisbiyada la furo I think waa opportunity fiican gobollada galbeedka iyo raawdala dayhiinba inay ka muuqdaan shaashada siyaasadda guud ahaan meelaha lagu kariyo siyaasadda oo ah xisbiyada in ma kariyaan siyaasadda madaxdu ma xukuumadda jirta waa xisbiyada sidaynu ognahay xisbina kaalinta afraad baan kaga jirnaa kulmiye wadanina kumaba jirno hoggaanka sare madaxweyne ku xigeen un mooyaane oo issharaxa laakiin siyaasadda hoggaanka kuma jirno wadanina ucidna kuma jirno sababtuna cid kale maaha eed waa dadka gobolka iyo siyaasiyiintaasi oo hankoogii weli aanu gaadhin in ka sarreysa hunguri ama in ka sarreysa dan shaqsi taasina eedu waxaan rajaynayaa in badan baan kula dooday rag saaxiibadaya doodana waxaa la igaga helaa maxay idin diida xisbi inaad samaysataan which is right idea in gobolka staan uu samayn kisan karaa waxaan jecelahay dalkan waa dalkeenni si aan u aamino fishing badan dad fiican oo hawl kara waan leenahay yacni hoggaamino qarankan isu hor u socda markaa inaynu xisbi furno gobollada ka soo jeeda isbahaysi lale gobollada dhexe ee dalka iyo gobollada barigaba oo runtii waa muhiimad aad u weyn waana opportunity laakiin ma la helayaa waa su'aal u taala siyaasiyiinta iyo aqoonyahaniinta gobolka waa maasanta aad baad mudan mudan Cumar baan kusoo dhaweynayaa Cumar isla su'aashaasi dhaqan siyaasadeedka cusub ee la karkarinayo bulshada Arliya halkay kaga jirto waxa laga filan karo shaqsiyaadka wada in maanta ay qayb ka noqdaan kusoo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim horta waan idin salaamayaa dhammaan waxaan ku raaxaystay ka qaybgalka doodan Fuad Yaasiin iyo Cabdullaahi waan salaamayaa iyo Faisal adigoo daahinaya waan salaamayaa iyo dhammaan baahda ku xidhan waxaan ku raaxaystay ayra tv shacabka soomaada soomaaliyeed meel kasto ay naga daawanaysaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa jirta oo dhaqan siyaasadeedkaasi la karkarinayo ay hadda socda waa jira laakiin suweediyiintu waxa weeye ree awdal halkay kaga jiraan horta soomaaliland halkay kaga jiraan
شيء أو در سمعنا أنت ميهين مسمع مسمع سمعها جغرافيكلي وريا أو در واحوي يعني وا يعني وا سمعي لنا إلى هاي بعد اللي قدرت كم مشى وا دجان إلى هاي كباك حين أيوة كمان جوريان وا سمعي وا سمعي لنا دجان كيف دقيهين لكن محي أميسيهين وي غير أو در ميه أميسيهين على كم ميه أميسيهين سمعي لنا سمعي ستي وحلا العالم كذي قاسمي نهاية العالم كذي قاسمي يعني وح وحن بالسياهم لكن غير أوضل هذه سياسة نقطه هي هذه نقطه شعب نقطه هي هذه نقطه ما تقعنا جودهان ما كذكى لسكو هذا قاده إلى جانا سكريو وحن عد أميسن ويرتاي وح أميسن سياسي دنا يستعب أميسن لكن نين دون هي سومالي لان وحلا إيراده يعني ميرد الشو أي هذا في إلته أي ما تقعنا أديه كقائد أي هرم مريرته أما ما تقعنا أي اعتراف الشو نين غير أوضل أو مسك حسي كجرت ويريه وما لين ما ينشروا marka si anuu wala sheekaysiyay si badan la sheekaystay waxaan weydiiyay xitaa su'aashaa fudaad ka dhawaajee xisbi inay portal wal xisbi samaxaw furan weydiiyay dad waxaan aaminsan tahay kuri xitaa xisbi maxaa furan weydiiyay marka suuri waxaan uma baaminsanine Soomaali baan nusuganaa oo anagu halba cidii wax sameysato man dabada ka fushaan xaq dabada ka raacna yaani which is not what aan right waxaan qof weyn oo madan oo mataqala leeyahay masiirkeedii lagu xiray cid kale waxay wadato man durbaanka man taqna garacna anagu durbaana umada masiirka umada durbaan maaha ummadani waxa u baahan tahay qof siyaasi ah oo mataqaana fiishan oo hadafka ummadan masiirka ilmaha mataqaanaayay reer awdal qof daadahayn kara oo gaarsiin kara wax ummada reer awdal ku qanacdo reer awdal Soomaaliland kuma qanacsan totally cid ku qanacsan Soomaaliland way yartay ninka ku qanacsan waa nin hunguri ama maxaan ku dhaw wax ka rajaynayaa Soomaaliland ku qanacsan simple way intaas marka anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliland waxa la karinayaa hadii samata loo dhiibo iyo hadii loo dhiibo nin kalaba waxa qiimo sameynaysaa ma jirto waayo ummadadu hadeen waxaan aaminsanayn ummadeena waxaan aragnaa habeen iyo maalin waxa ka qeylisa ilaa maalintii la aasaasay la aasaasay ilaa hadda waxa la taagan yihiin oo baarlamaan kasta ay la taageen kaga soo baxaan oo dadan lagu soo celiyaan waxa weeyaan war waxan anagu ku galmeenayo aan ku gelanaa iyo sidan xaq ma hayo waa xaq umba ilaa hadda socda laakiin waxa weeyaan beesha dhana ma dhageysan socod waxa ogtahay inaan ictiraafayn marka Soomaaliland cid ictiraaf horta diida ma jirto laakiin dewala taray garanaya oo ninka wadanka wixii sameysanaya ee wixii sameel marsanaya dewa raganimo laakiin inta ba socda oo aan isagu aan maxaan ku raadaa in decision maker baan ahayn brother liman ka imiga shalay toolo dood ba socotay ma taqaana professor samatar iyo nin la raadaa maxamed xashay ku jireen maxamed xashay wuxuu yiri in reer awdal way noo tanaasuleen doorashada ay ka baxaan oo diidan bay ku sirteen way noo tanaasuleen buuri saddex iyo sagaashankii professor salaaman ba wuxuu yiri maxaan ku raadaa in beesha dhexe wixii wadatay ayuun baan nagu man ku miiray nagu raacay waan ku raacnay ila intee lagu raaciya waxa dadku wataan markaas marka waxa la yiraahdo siyaasiga soo gaabinaya siyaasiga reer awdal ee hoggaanka haya maanta ama jooga maaha siyaasi ka turjumaya qadiyada shacabka reer awdal waxa aaminsan yihiin oo ah ummad Soomaaliyeed hadii xitaa Soomaaliland noqoto Soomaaliland ka dhigi karayaa xitaa kuma jiro way wad maasanta wan kuu soo noqon doonaa su'aal baa halka iga banaan in Cabdullaahi Daahir Dahaye Nairobi waxba ka qorta siyaasada geeska Afrika ku soo dhawow arintaas iyo su'aashaasi aad baan maasta walaal Faisal in waxaan dadka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda kala jooga aan maxaan ku raadahay ugu hambalyeynaya ee lixdan iyo koob guuradii ka soo wareegtay maalintii aan calankii u horeeyay Soomaaliyeed ee dunida guudkeeda laga taagay oo caawa ku aadan naga saacado kooban ilaa 3 saacadood baan naga xiga damashaab baan meel ka socdaa dadka Soomaaliyeed bigu faraxsan yihiin walow Soomaaliland ama qoyiga Soomaaliya oo ahayd taagay aan farxad weyn laga dareemayn siyaasad gurcan awgeed horta dadka Soomaaliyeed waxaan baliyeenayaa waxaan salaamayaa saaxiibada ay gula jiraa barnaamijka maamayaa dadweynaha ina daawanaya meel kasta ay joogaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadaan ku soo dhawaado su'aasha waa su'aal munaasaba een isbeddelka Soomaaliland ka dhacay intiya ka horaysa inta aan is weydiin waxa guuxaya een isbeddel weyn waddan dhacay qorshadaasna waxay ahayd wax muddo dheer la sugayay arif fiican bay ahayd inay dhacdo laakiin isbeddel weyn ma dhicin waayo een ahzaabta maanta een gudooday oo la leeyahay guux baa jira waxaa laga yaabaa inay culays ku keento dawladdu in ay xisaabtaasi ay horseedo isla xisaabtan ee kulli baan ugu dhalin badan baan soo jeedinayaa oo waxaan leeyahay mushkilada ugu weyn haysta waxa weeyaan
أحزابته ما هو ايديولوجي يعقيده فيشن كل سن هو أحزاب ترتن لجلي تمسنا كهر صوب حري ضد كي هذا أحزاب تكتر تمينا كلية وحياة هاي ضد كرسي عسكري حركي إنه كصوب بحكران ويه لكن تلعب بعض القاضين أو أهل المدوبان أو أحسن مس أبو رنتي هذين مدن هالك مدبو صح عبد الله أذكر كعب قايا بسعة أذكر كعب قايا عبد الله أذكر كعب قايا عبد الله هو ما قلناه هذا مين أو كم قلنا سعة كسعة كسعة عبد الله مي عبد الله لو كم هيو عبد الله كم هينا فضلا أيه عبد الله كسعة أدمو ما سيتجر على هذا مركب حاول يعني إن مركب هرت يسبدل وين متشرو لكن إذا فعل موضع إن دتكو أي فكريا يسبدل بحقة موضع لكن وحين هرت متشران إن أرنت الله بعد وحويا رأي أفضل إن بدهم بينو إن دتك لو ذاقني رأي أفضل مشكلة وين هي ستة وليد شيء problem وين وجان أيان رأي أفضل هيسن وجان كاس وجان العان تسمرك وحي كنتي إن أي هرمود النقطان ضد المودي إلى سياسيين أو تسلي مامل كأمام أدمستريش كسومالان قلياش سكيل دور كتيرة سيد عيشيجان رجيوه ري أنفيشن بدن عن الحين مركا all in all مشكلة ده حيستر رياء أوضل ومشكلة ليه ده شبل عامة ومشكلة عن إسنجرين سياسي حملة محاكو راح ضايي إن أقون يفيشن يقرشالة وداد كان كوهو قاميو كونا لا حساب تمو داد يوغ أي تشاركي يهين إمامك عدد سومال لا مرمان وحكي راه دو سومالي لان بريتش سومال لان مكي الحري عاوه كلي ساعدة كدب لحنا يكوسنا كهر مجا بريتش سومالان بيسديتي بريتش بالاغ ريباي معناه انو في سوماليا دا ويهي marka in laga sameeyo maaha muhiimad waxa weey dadka meesha degan nidaamka siyaasiga ay ku nool yihiin ee sida uu sheegay Umar ee raawda libaatada qabsatay waxa weeyaan marka Soomaaliland bisay way investigation kharash iyo naf iyo maal buu galiyay waa loo ogaa lix bilood ayay jeebkooda ka bixinayeen oo hantidooda bixinayeen oo aqligooda tuujinayeen oo cilmigooda maartay Soomaaliland sidii loo dhisi lahaa ku ay maartay u bay khaaminay laakiin maxaa dhacay waxa dhacay waxa vision banking organization siyaasiya oo raawd leeyihiin oo la xisaabtama qabaailkii kale ee dalka deganaa ee ay wax isla dhisteen aan ma jirin arinta labaad waxa weeyaan in beesha dhexe waxay lahayd hal plan plan A ah Soomaaliland laga meel gaaro laakiin raawd waxa mooda lisaanu xaalku inuu tusay inay laba plan lahaayeen plan A ah Soomaaliland in la dal joogo plan B na Soomaali in lagu sugo waana mid mushkilada keentay dadku ilaa ay hal plan yeeshaan waxa ma gaadhaan taa waa in la fahmo inta dad badan ay leeyihiin plan kale jira waa nasiib darro umada ku dhacday umadu markay meel isku raacdo hal plan yeelato hadii plan kaas shaqeyn waayo plan B wala sameyn kara markaas laakiin hadda markii hore wala plan A B C sameysid waxa way meel la gaari meesid dabal joogteen taas waa toqonimo waa wax dadka halka dhiga ugu dambeyntii aniga hadii dhalinyara maanta rajo muuqata niman dhalinyara ah oo aqoon leh ayaa la doortay oo dhamaan golayaasha deegaanka iyo ka federaalka heer national ba laga doortay dhalinyaraasi maanta waxay u baahan hadii la garab istaago oo ururada dhalinyarada iyo abdullah waanu imanayna iskarabtaaga iyo dhalinyarada oo imanayna maasantay mudane yasiin farax muuse ayaan u yeerayaa mudane isla su'aashaasi dhaqan siyaasadeedka la karkarinayo iyo xaajada cusub ee la filayo imika ee daawaha daawaha saaran xagee ra awdal ama ra arliye kaga jiraan maxaa si la gudboon iyo inay qayb kaga noqdaan soo dhawaa mudane horta markii hore waan salaamaya Fuad Cabdullaahi iyo Umar iyo adigoo madaalo weyna oo bulshada arliya u haya shaqo farabadan aqliga oo iyo qoontooda aad ku madaneeso waxay tabanayaan umada ugu gudbinaa salaam baan salaamay waqtiga ayni wacnaado aan waxa la karkarinayo mustaqbalka ah iyo xisbiyada la furi doono
kulli adu wariyaha toomala wad u dhul dalashaan xaalkayga ma hayo allah ina gaarsiyaan lahay maalintii gaado ninkii damcale iyo ninkii shalay dadka ku canaananaya maxaa xisbi u furan weynay iyo ninkii shalay lahaa maxaa hadda reerku saa u yeeli waayay fursada maanta uu haystaa sidoo uga faa'iideysanayo qofka maalintii allah ina gaarsiyo mid kale aan doonayn ogaado horta marag waxaan nahay wacyi gelin sameynayo oo gobolka waxa ka maqan u raadinaya waxay haystaan xajistali mise mucaarad iyo muxaafid horta u doodayna iyada laftiga waa taa kale fahanno anugu guud ahaan waxaan aaminsanahay gobolkan inuu gobol barakaysan yahay arniya iyo ummadda soomaalilandba dad ab iyo ehela ay yihiin carab iyo labadaanba way iskidaan wixii ummadda dhex marayna uu dhex maray lagana heshiiyey waxyaaba badan gobolka awdale inuu yahay gobol liider ah oon cidna marti ugu ahayn meel kasta uu joogo gaar ahaan somaliland soomaali soomaali baan uga mid nahay dowlad goboleedaa la kala samaystay dagaalo badan baa ka socda dhibaatadaa soomaali haysatay dadkaan uga mid nahay tu innaga danaheennii baan ka hadlayna halkaan ku nool lahay ragga aan la nool lahay dhulkeenna waxa khayr ka soo baxa cashuurta laga qaado dhismaha gobolkaaga dhaqanka gobolkaaga iyo dhashaada saad xornimadooda iyo sharaftooda u ilaalin lahayd taasuu innaga xil naga saaraya wixii adigu aqalkaaga aad ku wanaajisun bay ummadda kalena kugu xidhiidhini hadduu reerkiinu shiraayo ma odhanaya ninka ugu fariisan hadduu guri jiingada degan yahay guriga jiingada inageya hadda waa nigeysa waxaa laleeya meel fiican ku shirbo aqalkii hebelka ugu doqosan hadduu guri fiican faaya horta inaan guryaheenna ka shaqayno ayaa muhiima somaliland dadku iyo faysal iga raalli ah anigu waxaa mustaqbal wixii dooray wixii la xisbiya waxaan udoonayaa maalinta laakiin waxaan ka hadlayaa danaha guud waxa xaggan u soo galeen danahayga uga hadlayaana waa inaan halkan ka wacyi geliyo dad badan baa yidhaahdaa dadka waa ina haystaa wax aanan inoo qalmin oo aanan dhaqan u lahayn oo dagaaladii qabaliga miyigana meel laynagaga reeya ma jirto ruwaadahan imanka socdana kuwa ugu rooroon ee amba dadka waxtara amba mataqaana ee dil iyo duqniba ka hortagaana waddanka somaliland dadku 91-kii baa la shiray un baa la dhahdaa 91-kii duqniiba inama hayn waxway ina seegeen ilduufku wuu dhacaa waxaa ina seegay rag baynu hogaaminaya xaydaar cilmi baa ka mid ahaa cabdilaahi sheekh cali johar baa ka mid ahaa sheekh muuse goodaad baa ka mid ahaa raggii shirku hogaaminayay xilli meydka la kala iibsanaya bay ahayd waqti adag bay ahayd dadkaasi waxay dan moodeen bay sameeyeen duqniiba ma hayn talabaadna waxaan aaminsanahay waqtigaa inaan somaliland la quudsanayo ilaan ma odhan karno doqmaan ahayno waxaan qaadanay madaxweyne ku-xigeen bilaa maxaya iyo afar wasiir oo malaaya waxbaan ma odhan karno marka waxbaan quudsan waxa la soomaali baa isku iman doontee dadkan imarka isku soo noqdeene cid kale celisaane ma jirtee innigaa maanta indhowehe waxaad arin moodiin sameeya wixii waan samaynay waxyaabo fara badan baa ka dambeeyey madaxweyne daahir ayaalaa ka dambeeyey doorashaa la galay 8 cod buraayaala ku helay reerahanan xabanayna ilma abtiyaasheen haddayna iyagu isdilaynin iyagaabay dekolle dib isugu filan baan u malaynayaayo hadday meel isku urursadaan caalamku baarlamaan reer leeyahay iibsami maayo oo iyagaaba de horta dib isugu filan laakiin anigu waxaan doonaa inaan dadka u sheego waar somaliland baana waar xoog baan leenahay waar xoolaan leenahay waar bad baan leenahay waar caqli baan leenahay ilaa 10 sano u dambeeyey gobolka awdal qur-aan ma akhriyeyn xisbiga markii rayaal waddanka u haystay nigada guursii mucaarad mu ahayn wixii inaga dhacaba dadkii ugu qabiilsanaa baan ahayn rayaalo maali qura maadhu waa rayaal waxbaad qaribaysaa ilaa anba waa tagi ee waxaan aad nooga tagaysa nama anfacaya maa rayaalan ku dabafeelsanay cabdiraxmaan cabdilaahi saliici baa gobolka awdal ka ahaa mucaarad xisbiga kulmiya maalintu doorashada bilaabay qur-aan ma akhrinee maraan awlistay samayno maraan wabar bixino wuxuun baan intaa wadnaa dad meel fadhi oo dulliya ma nihin dowladda dhisanna waxbaan ku leenahay laakiin xaqii aan gobolka ku lahayn siduu rabahay noo seegee waa inaga maqan yahay raadinteennana rag baan u nahay laakiin ruwaayadaha meelaha laga qaybiye imanka ninkaa saaxiibkay wuxuu leeyahay dadku meeshan ma aaminsan haddaa yaan aaminsannahay ma meel yaan aaminsannahay bal soomaalidaan aaminsannahay ee mafacale ee adiga naf ku haysa ee waddo kuu dhisaysa ee wax ku siinaysa ee dhibtaada ka sheekaynaysa sheeg waa ragganaan ehelka nahay ee ilaahay iskeen baday hadday naga gardaroodaan iyo hadday gar naguleen waanan iska celin karnaa oo weligeeba un wadanaale haddii dowladna noqdana waxa ka maqan ragganimadeedii baa lahaa nin ni ka cawda nin ma ahine ragga wuu ilduufi karaaye maalin haddaan ilduufnay maataba rag baan nahaye waxay naga maqana aan ka raasanno reerahaennana han u talinno ereboorkeenna ha dhisanno dikaddeenna ha dhisanno dariqii ha samaysanno dad ha noqonno yeeran isku mashquulino tv-ga faysal laga faafinin waala ina laa yunaytu wankii oo haddan kale laynagu dilay ayaan dhawadna awdalistaar xabaal isugu iman halku aniga iga tashkiilin lahaa uu iga soo dhaweyn lahaa buri waa la gumaystay annagaa swedgard war maad inaad waxii sheegtaa waxa laygu gumaystay iman marka waxaan ka wadaa wax fiican baa inoo yaalle waxa doorashada kolley rag baa soo bixi doona
لكن قبل كأود الواسو ماليلان واحد إن جمع قلنا وين رادينا واحد حيسننا وين حديثنا وين عجينا عكش قينه من نبي لنا هرادينه أدنى ما أستي وان فيصل إيربان كير دريا إريكيليو سوكوبان يوسف بابا كهالين تندوني عمرو ياسين يوسف بابا كهال عمرو إن أنا كير شو بابن دون ربي قلده يدن سومالان أميسنين يعني شا personal إيه interest personal أو ما أميسنين قضيات دا إيه أمد داني ريا أودال نلوشو دا إيه نبدو دا يهرمر كوكوا حالكا خجي ناقربها چوغا إيه كامان کا غراع إيه آن شاقيني إله بان كوكو داري إيه عرور تينينا كان دا إيه قربها يدين چوغا داد كاما ساكين تا علادين أدقلسان واخلا دي كان يلمين war gobolkan hadda doonaysan iyo dadkan inuu horumaran ina ka hor adameeyo yusuf haynu inagu dib u xisaabtan oo waayadan aynu habeenkiina reer reer u shireyna maalintina magac guud u shireyna haynu ka baxno oo gobolkan iyo Soomaaliland ba horumarkiisan ka shaqeyna cidina gumaysata ma jirta leeyma gumayso hargeysan taa ku leekado ku dhashay cid gumaysata ma jirta cid gumaysan kartaan ma jirta ubad keenana sida uqtadiyeenaan ku beerin hadal xuma baa la yiri nabadna way ka kaxaysaa culadna wax kuuma tarto ragina dad yaani hi saxraan kan siyaasadeed ee dadkeena jahwareeriyo waa ragina qurbaha jooga badankooga ee afuufay habeenkiina arrimaha hoose maalintina shacabiga inda mareerinaya ee wayna la haysta xamar wax ma yaalaan waad ogtahay xamaro waa lagu kala tagay iyaga iyo is haysta isuunaya inaadeero caruurteena iyo dadkaasi nabadaasi hana dhaha iyana soo galo maxaan ku rafaysaa mar waxaan siinayaa yeesanaga noqon jawaab iyo su'aal iyo jawaab yeesan ma jawaabaya laakiin waxa raan waaqi Umar rabaa inaan yar kala hadlo waxaan siinayaa Umar soo dhawo Umar haye horta waan salaamayaa asxaabta horta rayiga dadku inay kala duwanaadaan waa wax jira moogta maaha qofka inay raan rayigaaga ma taqaana ma shaqeynayo waxa weyn rayigu waa wax shaqeeyo wax jira wey anigu calankan ma aaminsanay Soomaalilanta waxaan ku sheegayaa Soomaaliland dadku inay ahayn kaman ma garaacno reality aan ka hadlana hadii Soomaaliland hadii jirto oo Soomaaliland tahay wax la wada leeyahay ood leedahay Soomaaliland baan wada leenahay oo waanu ka mid baynu nahay maxaa umadeena ka qeylisiya maalin walba ka qeylisiya waa beente ba ka qeylisiya ma beembe ku hadlayaa markaas yes qurbacho ba ka qeylisiine ba hore maaniga 20 sano ay ugu dambeysay horteed ma tagin laakiin cid tagto ka soo qeylida maariga habeenkiiba ya habibay isku yihiin sidooda qurbacho ma qeylida qurbacho ma qeylisay waxaan ognahay waxaan ku sheegayaa xaqiiqda wixii ugu dambeeyay martigii siiraanyo wixii ka dhacay boonowada wixii siiraanyo odayaasho dhalintay warqad saxeexeen loo tagay waad ogeyd waxaas ma waxa leedahay qurbajoog ba ayaa hayaan dadkaasi war heede kii ma okay fadi Umar adigoo raali ah dood diyaasay naga noqon jawaab iyo jawaab wax eeg xaqiiqda weyn ogsoonahay fakarka qof walba xor buu u yahay ama Soomaaliland ama sunan ama maamsanan waxa weeyaan muhiimadu bulshadaasi sidee loo jiheen karaa bulshadaasi sidee u walaa loobi kartaa bulshadaasi sidee xaq ugu raadsan karaan bulshadaasi sidee ula mid noqon karaan gobolka iyo dadka la dhinaca ee taasayno wadnaa faad baan ku soo noqonayaa marka la san qodobkan oo ga talooma mudana faad waxa la karkarinaya waxa qayb ka ah laba arimood ayay bulshadu ku hadlayaan waxa jira la leeyahay heshiis mar hore dhaxmaray professor Ahmed Ismaaciil Sumatar oo nin hal dooro raar liya iyo madaxweyne Muuse Bihi Cabdi oo professor ku qayb ka ahaa nidaamkii ama jadwalkii doorashooyinka iyo qaabka xisbiga kulmiye dabadeed in madaxtinimada lagu wareejin doono mustaqbalka dhow waxa feer socota in la leeyahay golaha imika la isku shaandeynayo professor Ahmed Ismaaciil Sumatar wasaaradda arrimaha dibadda ayaa loo qorsheynaya haday dhacdo arintaasii waa maxay faa'iidada ugu jirta bulshada reer Arliya ee u haraadan hal door dhab ah oo daba socdaan soo dhawow walaa la wato ma santahay in Ahmed Ismaaciil Sumatar waan isku gobol deganahay aadna magaranaysaa hawlo badan wada galna wana qaan waan ina qoonyahana reer Soomaaliland hoggaamin kara kun hoggaamin kara cadaalad sinaan iyo horumar in waan nin ka sareeya runtii siyaasiyiinta Soomaali oo dhan ba hadda isku dadto magaca Soomaali sheegto marka uu leeyahay capacity wax ku hoggaaminayay iyo vision ki uu
kaga rumeynayay ama reality kaga dhigayay in horumarka ummada Soomaaliland runtii in imika noqotay ay hadii daagaarsiisaba in ninte u qalma noqon karayna in uu way aan waxaan aaminsanahay hadii maanta cod la dhigayo runtii koona to koone inuu noqon lahaa madaxweynihi malaha ugu cod badan ba ee dadka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda waa xanuun weyn rumors way in waana dhici kartaa laakiin wali waa rumors waa xaq wax facts illa hadda aan hayo in ma jirto oo oranaysa wasaaraddaasi arrimaha dibadda ayuu noqon karaa waase waxa loo maleynayaa rumors maadaama faraton oo baarlamaankii isku sharaxay jagada Axmed Ismaaciil Samatarnay ee Soomaaliland tagay taasi baa keeni karta si haday dhacdo waa dhici kartaa oo sanad iyo barkaama dowladda Muuse Biixi u haray in wasaaradda arrimaha dibadda ay aad u dhisnaato oo ay ka cada qayb weyn buu ka noqon doonaa runtii waa dhici kartaa laakiin fact ma aha haday sidmaado runtii meel buu gaarsiinayaa aad u sarreysa oo ma santi haday dhacdo marka arrintaasi tabashada iyo cabashada bulshada arliya ma laga yaabo inay ka go'do war maya war waxaan ma aha hebel ba madaxweyne ah iyo hebel ba wasiir noqdo iyo eeg arrinta waa inaynu ka talaabsanaa hebel ba wasiir noqdo iyo madaxweyne ma arrintu waxa weey war ree awdar boqolkiiba 80 dhalinyartooda shaqo abuur ma loo helayaa ma helayaa number 2 dad kan ba qasaami qayb sigan baarlamaanka in system cadaalada loo sameeyo oo la leeyahay for example gobol kastaaba tirada cod bixiyayaasha imika sameeyay baseline-ka laga duulayo iyo ka laga dhigayo baseline duulayay iyo ka laga dhigayo dadka tiradooda ha lagu siiyo representative-ka taas ayay doonayaan waxa la doonayaa jidadka iyo maga iyo in biyaha gobolku inuu yahay mid horumarsan beeralaydan resources-ki aan hayn beeraha lagu kabay inay helaan taas ayaa la doonayaa laakiin personal hebel ba meel tagay macna badan ma samaynaysa taynu sheekadeenu tahay hebel ba wasiir noqonaya hebel ba madaxweyne noqonaya meel uma socono taana maaha arrinta waya waad maasantahay intaan u gudbin mudanaha kale daawada qad ku jira magacaaga halka joogta fadlan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaygu waa cabdiraxmaan xuseen doxgal waxaan ka hadlayaa waddanka ingiriiska Okay. Assalamu alaykum. Abdirahman, ayn xaalay ahow Abdirahman adoo soo koobay su'aashaada fadlan soo dhawo walaalo. May anigu su'aashaydu waxaan su'aashar su'aal ma weydinayaa kalmad ku gaadoonayaa. Soo dhawo. Hadalkiina ku dhaqso. Soo dhawo. Kalmadu waxay tahay waxaad moodaa inuu dood garuntii aad baan tooga helay wiilka koofiyada xiran waan daawanayay magaciisa aan garan iyo faa'iidada Ismaaciil baa taa salaamaya. Fikradooda aan soo dhawaynayaa Umar iyo Cabdullaahi waa la socda waxaad moodaa inaynu xoogaha ka yar jihada ay marka qolyaha waxaan Cumar baan doonayaa hadalkeenu ku salaysay qolada aaminsan in ay reerkeenu ka soo jeedmay gudubiisa ay ku dhibaataysayiin Soomaaliland ama dad la gumaysto oo aan cod iyo karti ku lahayn ay yihiin qolyaha aaminsan baan doonayaa inaan kalmada dulsado horta waxa weeyaan horta qofka ilaa Soomaalida ixtiraada jaarkaaga aduma doortay ilaahay baa ku toora beeraha qoyiga degan ama Soomaaliland waa dad aynu wadaagnahay dadkaasi waa dad iyo ku fiishan harka saqla raakul waa dad fiishan dowlad dan oo dhisnay oo qayb ka ahaayeen oo madax ka ahaayeen ay isku garan kari waayeen in ay qayb ka noqdaan duumiyo dhibaato lagu hayay bay ilaahay waan ka dagaalannay dowladnimo ay heleen nidaam aad baan anigu dhiirigelinay waa soo dhawaynaya sadan soo dhawaynaya waxa weeyaan innagu waxaynu tabanaynaa Soomaa dadka Soomaaliland baa leena dadkuna waa Soomaaliland war cid dalka kale ma jirto adiga maanta idin kuma dirayso cid awood kuu sheegan kartay ma jirto cid ka dhaqaaliya awood ma taqaana karti badan ma jirto war kale buuso tolkayo aynu munaafaqada isla daba wareegina iska dayno runta aynu ku soo wada dhawaan dibtu waa dhexdeen sida aynu ku dhawayn karnana adna waan ogahay inta baanal ku jirtayna way ogtahay laakiin habeenkii xilliyada dambe midnight wixii ka dambeeyana luuqad baynu ku wada hadalnaa aan la fahmin aroortiina waxaanu ka hadalnaa dan samaroon iyo dan deegaanadeen khusaas Soomaaliland maanta doorashay gashay doorashaday gashay 13 xildhibaan baa awdo laga soo baxay 12 xildhibaan baa gudigursku matala hal xubinna waa beesha xisay 12 xildhibaan wax ay ka qaban karto oo proposal baarlamaanka Soomaaliland ay geyn karaan ama ay dood ka samayn karaan ma jirto visionkeenu u yahay sideynu xaqa aynu leenahay inakoo dhowrayna wadajirka Soomaaliland
walaalnimada Soomaalida horumarka Soomaalida iyo midnimada inaga dhowrin ila maanta ninka xamar jooga ee farba farta inta lagu kabaay ninka xamar jooga aniga soo gaabay xamar soo gaabay walaalo oo soo urunaya isoo inaga waxaanu iswaydiina warnimada dad inta wax ino diidan ma jirto inaga dambaa la yimid lagay ha wayna la kala jibiyaa because waxa lagu jibiyaa conflict of interest ba marka dal la yeey waxa la isku dayaa dantaada in laga raadiyo laakiin dad midaysan oo aragti leh oo vision leh haddii ataa Soomaaliland aan ka gaariyan meel u jeeyaysan idinma khasabto idinna ma jeeyin karto waxa soo jeedinaya waxa weeyaan waa ay wacyigelinteen u badan marka TV-yada soo fadhiistaan ee aad dadka la hadlaysaan ee dhalinyarada maanta gudaha igoo kala xusheegaysaan aragtidiinu ha noqoto aynu helno midnimo reernimo midnimo samaroonan helno waxa wax walba ka horeysa midnimadeena walaalnimadeena dadnimadeena magaceena diinteena sharafkeena ilaalin intaa markaan keen waxaan ka aragsanaynaa maxaa inoo dala markaas bin isweydiin karno waxa inoo dala nabadgelyada la haysto in wax lagu dara mooyaan iyo wax laga dhimi waa nabad waa kadkooda abinimo boori marka ka baxayso afarta subaxnimo kaga doolaysa airport-ka hadkiisa nabad baa keenaysa nabadda waa in la dhiirigeliya wada degenaashaan waa in la ixtiraamaa walaalnimada waa in la dhowrnaa anagni la dumaysta lana tonna samaro iyo rasoogaa faysal min aqoon lagu tiriyaanay min karti labaanay min la gumaysan karna may imana gumaysan karo laakiin aniga tolkay u baxay maqay tolkay samaroon dibaato taaloon inagu isku kala qaad qaadayno ayuu wax inaga maqayna dad kale ay wax inaga maqayeen oo inu eersan karna ma jirtee inagu aynu midnimadeena ka shaqeyno dadkeenana aynu runta kala hadalno runtana ku soo dhawaan aad baan idin salaamayaa adiga mudan Cabdiraxmaan aad baad maasan talaalo soogaa Umar bismillaahir rahmaanir rahiim horta irka ninkaas waa salaam yahay waa waxa uu sheegay in beesha Isaaq ay dawladdi Soomaaliya oo dhisanay wax kula hayeen bay waxay tirsadeen cadaalad darro iyo dhibaato lagu hayay bay ka dagaalameen buuri maanta dhibaato uu ma taqaanaa ku filan waa lagu hayaa reeyahooda la report ma laha oo report kogu xidhan yahay dekadoodi waa xidhan tahay siyaasigoodu waa siyaasiga hargaysa ku xidhan ee danta umada ka turjumayn baan la leeyahay marka hadii ninkaasina waha de ninkeesii ma taqaan waxa diiday adiga maxaa ku diiday inaad dulmiga diido ma inaad Axmed Ismaaciil sabab tabla tusaale soo qaadanaya dulmiga ka jira Soomaaliland wuu ogyahay xamar buu ka yimid oo dulmiga soo cawday Soomaaliland buu yimid wuxuu yiri Soomaaliland xamar waxa weeyaan ma taqaan ay laba qolo isku haysta halkana ayaa isku haysta markaasi wuu ogyahay haddana dulmiga waxa hayd inuu ka hadlo waa la soo dhaweey dhalinyaradaasi gobolka awdal maalintii 200 oo kun oo dhalinyar soo dhaweey maxay ku soo dhaweynayeen waxa laga urinayo hoggaan inuu noqdo oo umadani wax dhibaatadan haysata inuu ka dulqaado ilaado war waxaan wax cadaalad ma jirto meeshani hal la wada fadhiisto Soomaaliland dib ha loo abuuro Soomaaliland wixii ay lagu abuuray ee ahaa ma taqaana xoog ay la hadda ku socota xoog baa lagu abuuray ree awdal ku jeer baan ka hadlay shirka waa lagu dulqabsaday dad Itoobiyaan iyo SNB qabsatay ilaa haddana waxa weeyaan abiyaashii nidalkii walaal inaga lana ma haysto laakiin inaga lana ma haysto dalyar lama haysto laakiin odayaashii la qabsaday way istaad raaciyeen ni system iyo nidaam bay sameeyeen wayna ku saxsanayeen laakiin maanta inaga ino taala inaan aan war wixii hore u soo dhacay waa in la iska yimaado oo la bedelo waxna laakiin hadii la ila wixii baa lagu soconaya war Soomaaliland ma aha cadaalad kama jirto sinaani kama jirto hadii ka jirto dadka reer awdal ee gudaha jooga iyo qurba joogaaba habeen iyo maalin kamay hadleen cadaalad darada kamay hadleen ina sabatarba og oo le war waxani qabyaa qabiil baa halka dadka geeyay hadii qabiilka laga korayo umad ay ka kortaa loo baahan yahay labada kooda ka koraan laakiin inay qolo ka korto la qabiilka kora qolo la yiraahdo qabiilka ino naaxiya waxa ku jirta maxaa sharafta inaa ku jirtay dema soconaysa marka waxa la yahay anigu shacabka reer awdal waxa u yaala inay isku yimaadaan oo ay ka hadlaan danahooga laakiin danta qof kale Hargeysa xamar bay diiday adu maxaa ku diiday Hargeysa diido hadii cadaalad la waayay maxaa ku diiday xeer ku diiday ama jiro adoo nabadda ilaalinaya xeer kugu diiday inaad tiraahdo Hargeysa ay waxaan xamar ku diiday baan kugu diiday xeer kugu diiday ma jiro yaa ku diiday markaasi hadii siyaasi aan hal lahayn oo raba inuu halkan dadka saagu hayo oo og inaan waxaan bal ixtiraafayn oo damba kale lahayn oo kale Soomaaliland baynu nahay habeenkii ma shaqeynayo ummada waa in xaqiiqda loo sheego hadii Soomaaliland la noqonayo waa in lagu noqdo Soomaaliland xaqiiq lagu noqdo weeye hadii aan Soomaaliland xaqiiq ah ku salaysnayna alufka xumaada baa albaqar ku dhiga waxa maanta haysta weeye Soomaaliland haysta weeye waan maan ognahay maanta Soomaali dhibaato haysata waxa ka dhacay bari waan ognahay in xitaa maanta baarlamaanka Soomaaliland ay sheegay inuu dhamaantood noqday beelno isku beel noqday labiye lixda mudane ay leeyihiin maanta out of 82 maxaa yaa marka maxaa geyn kartaa ninka mudane soo baxay aqoonyahanka dhalinta soo baxday xaqiiqey geyn karaan Soomaaliland ama awdal xaqiiqey u geyn karaan maxay
ما واحد ما موش بيحتاج يني كلام مك يني كلام هديحته لا تقدره واحد سومال أنت هينا بحان كل ساق هاي هديلا تقدره موش مك يني كلام منا وحمرك ما قبان كلام مك واحد لين هاي وسومال أنا هديلا نقول أيه ودتك نقول أيان وساو شافر بفتكر أقول يا لو كبا هديل سومال أنا نقول أيه عدالة درس سومال أنا لقول نقول مايو سومال أنا وين أمضوا فهنتو waxa walaal nugu lagu yahay wax lagu noqon karo waa istixgelin isixtiraam wax wada lahaasho iyo iyo maxaan ku raayay in la isla buuxiyo laakiin hadii Soomaaliland la yiraahdo walaal loo soconaya been loogu soconayo deebiyo ma shaqeynayso ana waxaan leeyahay waqtigii beentu way dhamaatay waa in xaqiiqda loo daadago hadii la noqonayo Soomaaliland waa in dadku runta ku soo durkaan oo yiraahdaan Soomaaliland dan ma ino tahay haday dan ino tahay sidee dan noogu tahay halka isteeg waxaaga horta waxaaga adoo ma taqaanaa Soomaaliland baa tagin waxaa tuma waxaaga waa taa urso waxaaga urso ka habayso maamulkaaga habayso ashuurtaadiba burcala garisa nin baa wuxuu yiri markaan soo waxaan ku dhahay salaam gelinay waxaan ku gelinay ashuurta laga qaado ayaa guriga laga dhisanaya muqdisho iyo baa ur laga watay maanta ashuurta gobolka wadal baa burcaya hargeysa baa ur laga wataa war umar umar waan mayor ka booramu haniki yir mayor waxaan u noqday inaan dhaco oo tv-yada laga hayeen interview le dad eha ku eedeen yaa keenay eeg fulaado ninka ayaa keenay video waxa gashay eeg wuxuu sheegay ninkaasi wuxuu aniga madaxtooyada ay wadatay waraa wada ba geystay meesha waraadeer adigu la xisaabtan kaago waxa tiraa hebel baax tuugo waa la xisaab tabay laakiin Soomaaliland waxa dadaha ka hadlin baa leey Soomaaliland xaq dad xaq waa hadda maya cadaalad darada badan ee sheegaysa 30 sano inuu dalkan ahayn waxa la hagaajiyo u baahan way jiraan war ma 30 sano hadda hagaajin kara hold on wax la hagaajiyo u baahnaayeen imika waxaad ka sheekeynaysaa airport ka markii la waayo waa markii daahir riyaalo madaxweynaha ahaa Labiya labiya labaatan xildhibaan baa la lahaa maalintii daahir riyaale uu Soomaaliya madaxweynaha ku noqday maalintuu ka tagayna 12 xildhibaan buu kaga tagay isaga ayaa iibiyey dadka oho siyaasigaagii baa dadka iibiyey Soomaaliland ha ku soo galgalin maaha ha ku kula soo galgalin Soomaaliland iyo qabiil iyo waxani ee awdaliyaga isdiga halkan ay yaalaan wax siyaasiina oo rag bisil oo hungurigooga dhaafsiisana ma jiro xaq waxa loogu leeyahay inuu la xisaabtamo siyaasiinteena hoggaanka oo aanu la xisaabtano oo aanu karbaashino waxa hadda siyaasiyuhu ku dhaafsiisay walaal dhageysatay umarow qurba aad joogtoona Soomaaliland tagay unad fishinkaaga iyo talada dadkaaga u dhex geeyney waa huhaaw ma shaqaynayso dibad baan ka hadlay waxa shaqaynaya go to your state kaagi gobolkaagi tag deegaankaagi tag tuuladaadi tag wax qabo oo dadka talada aad hayso ee fishinka ah u sheeg ku dadaal inaad roosiso kuwa ku dadaantaas laakiin wadankiina waa ma tegayo qurbahanan ku joogaya halkaana negatifkan ka sii deynaya qabiil inoo ma shaqaynayso inamadii horena way sheegeen tv-ga waxaynu soo galnay inaynu dadka ka wacdino wanaaga uga wacdino oynu ku boorri gelino sidee u noqon karaan ummad bisil oo wax la qaybsata jiritaanka Soomaaliland horumarka Soomaaliland how we do that that's the question ka taala waxaynu samayn karnaa maxaa khaldan laakiin ree hebel iyo Soomaaliland iyo saaquna dad ku wareehno waqtigiina iska qaadnay Umar iyo Fuad waad maasantiin barnaamijka yuuse inaga weecanin qodobka labaad baan doonaynaa inaan u talowno Cabdullaahi iyo waxa ina sugayo iyo Yasiin Cabdullaahi baan ku soo dhaweynayaa maalin walba ama dood waliba inta badan 95% waxay ku saleysan tahay haddana ka hadasheen inuusan jirin siyaasi jara baxsan oo bulshadan kala dabaalan karaya waayaha adag waxaan doonaynaa Cabdullaahi wada soo koobiyo sidee baa lagu heli karaya siyaasi jara baxsan oo wax fahansan oo ummadani xaaladda ay ku sugan tahay wax ka qaban karo haddii uu soo jirana mise ma jira siyaasigaas oo manoora kartaa hebel iyo hebel iyo hebel ayaa bulshada wax u qaban kara soo dhawaa Cabdullaahi aad buu mahadsantay waxbuu iga yar googaaya horta barnaamijkani waa barnaamij wacyigelina in dadkeena aynu la wadaagno fikradaha hadalladan ku hadlayno oo kala gedisan Cabdullaahi laguma maqlayo waa ka xumahay Cabdullaahi iyo kala gedisan oo dadkeena ayay ku wada jiraan waa laguma la wakaado laakiin soco aad buu mahadsantay waxa weeyaan horta
waxaan rabaa dhowr qodob intaan u gelin in la cadeeyo oo hoosta laga xareeqo waxyaalo badan baa isku qaldaa anuu ma arag cid ka hadlay abdullaahi codka iska hagaaji codkaaga lama maqlayo abdullaahi wuu kaa go'ayaa telefoonka qadka wuu kaa gogo'ayaa iska hagaaji abdullaahi haddii ay joogaan waa lagu maqlayaa saxaa kusoo abdullaahi qadkaaga soco ma haysato waa midda koowaad laakiin waxay maamul ay dareemayaan inuu yahay maamul uriyo wax horumara iyo developmenti oo ka gaadheen aanu jirin cabsida ay qabaan ree awdal qurbajoogta uu sheegaya walaalkii fahad waa wax jira quluubta dadkay ku jiraa maaha wax habeenka lagu shiro waa reality on the ground ree awdal somalilan waana ka mid yihiin kama mid aha waa ka mid yihiinoo de maamulka waxbay ka dhisteen xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo dad baa ugu jira ilaahay heer madaxweyne ku xigeen dhinaca developmentiga marka la eegana waa zero level weeyaan reality on the ground de qurbajoogta kuma hadlaan waan tegaa dhulka waan tegay dadkii wax horumar ah oo dhulka ilaahay nebi aadan suu kaga tegay buu gobolku yii magaalada boorama oo soo diraan qurbajoogta walaalkay sheegayo biilka ay soo diraan baa boorama lagu nool yahay waad ogta tuulooyinka o dhanna waxaa looga tegay oo looga qaxay faqriga iyo gaajada ka jirta iyo system xumada dalku waa kala hormaray beelaha beesha dhexe deegaanka ay degan tahay dowladnimadu way ka faa'idaysay reality on the ground somalilan marka serious hadday ka tahay in la wada lahaado waa in resourceska dalka yaala la qaybsado resourceska cidda qaybinaysa ma aha qurbajoogna ma aha odayaal dhaqameedna ma aha siyaasina ma aha awdal jooga waxaa gacanta ninka midida daabkeeda haya ninka usha haya ayaa magaraysa oo maamulka haya ayaa dadka u qaybin kara si cadaalada ku qaybin kara taa marka cadaalad la waayo qurbajoogtu inay toosh ku ifiyaan khaladaadka iyo dhibaatada dadka haysato waa waajib saaran ma aha khalad ma aha waa pressure group runtay sheegayaan dadkoodana waxay leeyihin war waxaas idima anfacayeen dadka waye kaca macnaha hala dagaalamo kamay bilaabin bay qurbajoogta u taagan tahay uma taagna dagaal iyo wax kale uma taagna dagaalku wuxuu ku imanayaa marka cadaalad weydud wuu imanayaa waxa weye waa alternative buu noqonaya marka horta waa in saa loo fahmo waxa waaqica dhulka yaalla ayaa ku tusaya tusaale ahaan tobankii sane u dambeeyey dowladnimada somalilan markaad fiiriso sida loo qaybiyey nidaamka dowladnimada markaad fiiriso saddex wasiiroo c iyo b ah wasiir maaliyadeed looma ogola mid arrima dimeed looma ogola gudaha weligood ma qaban mana loo ogola gaashaandhigga warkeeda daa meelaha muhiimka oo dhan waa laga ilaaliya marka ree ma waxaad rabtaa inay mudaharaadaan intuu cumar ka yimaado kanada oo boorama istaaga inuu calan qaato mudaharaado yirahda wasiir baa rabna maaha dalkan qaabka uu dhisan yahay waa dhinac buu ka raranyahay waxaad moodaa in tartan lagu jiro oo dadka laysdhaafinayo qolona la rabaa in laga tago oo habaaska lagaga tago kuwo kale la kor mariyo waana systematic boqol jeer baan sheegnay waa systematic waa nidaam dowladeed oo la dejiyey wey waa policy dowladdu dejisay weeyaan in dadka qaarna lagu istaago qaarna ay socoto qurbajoogta hadday timaado iyo hadduu fahad yimaado hadalkiisa wax dhegaysanaya malaha shaqala-aanta dhammaan dhalinyaradu dalka wax ku baratay qofka ugu sokeeya wuxuu jiraa buuraha qandaliya baar gaal ee bari salkeeda buu shaqo u doonta wax nafa soomaalila waye okay war runta aan isku sheegno somalilan saddex wiil baa meelaha burbur ree awdal ku burburaya runta halaisu sheego maxaa soo haray ree awdal maxaa la gudboon maxaa la gudboon waxaa la gudboon kow talooyinka inankii soo hadlay uu sheegay fahadna qayb fiican buu ka sheegay iyo cumar waxaan ujeedaa ninka la yidhaahdo yaasiin waxa weye dadka ree awdal kow waa inay midoobaan waa inay marka hore midoobaan oo dhammaan qaybaha kala duwada bulshada hadday tahay odayaal dhaqameedka culimada aqoonyahanka siyaasi inay isku yimaadaan
hawshaasna waxa laga rabaa si xul dhibaanada hadda la doortay hal qof waxa ma qaban karo xil dhibaanada hadda la doortay ee daayirta waxa ma qaban karo waxa kaliya qaban kara waxa weeyaan inay isku yimaadaan ila wadadkii warnidaamkan waa close close system weeyaan outside baan ku joognaa hal isku yimaado hal la tashado xuquuqdeena aan ka helno Soomaaliland hal shirweynaha la isku yimaado shirweynaha bay qabtaan hoggaan la sameeyo dhaqaale loo sameeyo budget loo sameeyo xafiisyo u yeesho meel walba oo marka uu pressure uu saaro markaasi cadaan doontaa Soomaaliland de in la iska bareerayo in kale laakiin qof shakhsi ah oo intu soo laabtay yimid ama Gorbachev haado ama malag haado wuxuu ka qaban kara malaha waxaan ku dabeysiinayaa dul soo dhaareeyay raawd dul qaadanaya dadku maanta wacyigood meel fiican bu maraya kaliya trigger bay raaw wax trigger gareeyo dunida hadii Soomaaliya fursad dhaamaanta Soomaali dadkii oo dhan Soomaaliya way rabaan wax problem uma arkaa laakiin waxay arkayaan nidaam cadli darraayni kii siyaad barre ee dulmiga ku dhisnaa ee waqooyiga oo dhan baabiyay ee beesha dhexe ee walaalahanahay ay ka carootay maanta mid ka daran baa dulmi jir baa ka jira maalin baan nin toodnay wuxuu igu yiri Soomaaliya wuxuu igu yiri diyaaradaha 1988 ee lagu tuqay laas aanood iyo awdal miya waya sokob Abdullah sokob lagu tuqay macnaha tuqaynta in dad la laayo jira dil badii ah macnaha tartiib tartiib waa grand one in yar in yar waxa weey cudurrada iyo faqriga iyo gaajada systematic ah oo nidaamka dawladda lagu sameeyay ee shaqalaanta koob ka tahay oo development-ka laga ilaali ka yahay baa qofka u dilaya si tartiib tartiib markii kumanaan ay badaha ku dhamaadaan kumanaan ay u jiraan meelaha xabadu ka dhacayaan kumanaan cudurro ay ku dilaan wax isku daweeyaan ay waayaan dadkaas waxay ka darnaanayaan dadka xabadu dishay laana waa la arkay isagoo loo mooyaan anuma waxaan leeyahay hal isku soo laabtaan leeyahay dadka reer awdal oo hoggaanka ay hayaan dhalinyarada hadda la doortay shir hal la qabsado fuad iyo madaxna meelaha joogtan hayi maadeen runta dadka loo sheego war sidaan inama anfacayso soddo sano kale kuma jiri karnay aynu isku nimaanno aynu tashanno Soomaaliland in dib loo yeelo nidaamkeeda dowladnimada weeyaan wayahay Cabdullaahi aad waan ka salaadii ba gaadhay waan soo xirnaa Cabdullaahi waad maasan tahay waan soo xirnaa fuad min hal hal mirir baan noo haray waxaan seenayaa anu okay waad ka bilaaw fadlan walaalo hadii la wada yeesho qof walba uu ku faanaya inuu muwaadin uu ku faan wax dhibaataan ma laha laakiin markuu arkayo in ninaha wayahay inoo soo qabo ninna waxa weeye saacabada lagu siinayo aan Yasiin baan siinayaa Yasiin ma jiraa siyaasi aad islaadaha maanta bulshadani uu ka saari karaya dhibta jirta fartaba nagu fiiqaysaa soo dhawo mudane horta aad maasan tahay sheekadu way naga yara balaaratay adna waad ka xishootay inaad kontoroosho waan aad badugu maasan tahay horta siyaasi way naga buuxay oo dadka islaamka ka midna oo dilaab aan leenahay oo deeqsi baan leenahay oo doodaa baan leenahay oo dadka ilaahay awuray baan ka midna yow wal sabab wal boqtigu soo leeyahay haa de sabab keegan malaha inoo maqan ee rag nagu ma yara ee umadana wax tara iyaguna wax istara deegaankana ka taliya ninkaas ee maxaa jira Umar baan anigu xukumeeyay inaan ku raado Umarow waxa sheegaysaa uu jira ilduuf siyaasadeed baa jira aan gobolka aan deganahay laba magaalo shacabkooda noqon karnay dhulka wax ka maqayeen waxa maqan sawal dhaba meel buu laga qeliya qaabka aan ku kala duwanahay waxa maqan ilduuf siyaasadeed baa in gaadhe sidaan u raadina reerkan aad sheegaysiina waxa nafiga ma hayaane askar yar oo qoriga lagu qarameeyay iyo waxay rool isku yeeyay baa la hayaa wixii waa adkaaday marka libaaxuna haduu raqays libaaxada kala waa ka eryada marka hadii aan raganimo aan kaga soo rujina wixii aan helana waan leenahay ee waa ka soo ridan doona laakiin ruwaal xabar taala horta ma jirto iyo calan buluu ma taqanaa sharaf in ka xidhan taab ma ku kala duwanaa ina wax ma qeyn anaa kaaga maraga waxna way jiraano anigu qasalay boora baan ka imiday xisbiga kulmiyaha ku jira kuma qasaarno wuxuu sameeyay briishka u talaabiyay jaamacad iyo dooxa marka dooxa laga talaabo guriga awl sanadkii hore 2013 kiiba joogay kaabaynkan joogay shaku baa la siinayay 30 teddy by teddy imaka waxay marayaan 30 waad briish ka yaree la sameeyay ilaa jaamacadda ilaa briishka laga soo gaaray dadka maanta jooga jagadoodu waa 30 saddex sano ka horna 30 baad annagu waxaan ku kala duwanahay warwaan ilduufne nin rageedna waa inagu jiraaye waxaan haysanaa inaguma file
ragana waa noo tumbuureenayaan dunidana nagama yaqaanaan calaacalka isaan deyno waxaanu ambaxeer kaga soo qaadana ambaxooda kaga soo qaadana calanka buluug aan xamar ka soo dhanaynaa sporaba ka dacwoonayna argeysa hay noo dambeeyo daas is ma anigu tuu ajna dad wanaag arintu waa soo koobtay taaniga isiisay waxaan ku leeyahay waxa ummadu aan leenahay leena shar baan leenahay in rageed baan leenahay deeqsi baan leenahay laakiin waxaan ka soo horjeeda kumana garaadaysan kumana dhalan inaan labada reer ee cidhifyada ka calaacalo tv in ragga soo fadhiistan hadoo u tilmaamina waxaan niyadooda ku jirin waxay naga maqana waanu soo ridanaynaa eroborkeena qodanayna dhegeyso anigu halkan shalay baan ka imiday hargeysa eroborka hargeysaan imiday baabuur baan wadanay bac madow baa ku namnay adigu ma tegsa marina muuse waanu tegi doonaa anoona saan hadleen laakiin qolooyi waxaa jira dadka maqaxyaha ku suga oon tv tagi karin oo qori qaadan karin imakadana qorshayaal badan ma wadna eroborkaan ku xunay gaadhiga bacda madow ka rujiyaa nagu anagu reeboorabaanahay ujeedaa leedihiin nima dhaalin buu baxay waan baxaynaa ka rujano fraeg waa jeef gashanay askartii intay qoosashay ayuu dhadan iska gala waa dhulkan inagaa isgale dadkani waa shacabkeennii cidcid gumaysataa ma jirto maalin baan ilduufnay raggaanu ilduufnayna waxbay isku aadiseen wixiina waa inoo libaaxiinayaan waa ka soo ridanaynaa innagoo reer awdala innagoo samaroona innagoo somalilan anu waxaan leenahay niyadda hadhista libaaxiyiin baa tihiin hoosta isgu liidina soo gala dagaalka aad baa umaadsan tahay fuaad halka mirira u dambeeya hal mirir baa noo haray bas okay mirir kuu dambeeye anigu waxaan leeyahay horta waad mahadsan tihiin aad baan idin wada salaamayaa wacyigelin unbay ahayd wax way khaldameen big time bay khaldameen inaynu saxnana way tahay waxaynanu ku sixi karna hoggaan fiican aynu helno inaynu iska saarno dadan ah way naga haystaa iyo dalka way nagala leeyahay waayo maskaxda bini-aadmigu baa leeyahay maskaxda bilaadnigu qayb ayaa information resource ururisaa qaybna way dirtaa haddii maskaxdeennu laba information oo kala duwan oo iskhilaafaya aynu hayno waan ku jaha wareerna waa run oo dee briishka yuusuf sheegay waa waxtar weyn way nugu jiraan rag siyaasina waa run oo ummadda ilaahay wada khasaariyey ma jiro ummadda dad fiican dad muwaadiniina dad geesiyaala dad wadaadaa way leeyihiin waynu leenahay laakiin weli ma arkayo anigu weli ma arkayo siyaasiyiinta saaxada ku jira maanta weli ma arkayo si waxaan se rajaynayaa inay soo baxaan rag ka duwan raggii siyaasiyiintii hore waa mahadsanta aad umaadsan cumar mirirka ugu dambeeya mirir in yar baan ka yar badsanaya anigu horta waan masalaamaya akhyaarta kliyata qofku saa horo sheegay de fikir buu xor buu yahay fikirkiisa inuu cabiro waa waxa mataqaana loo nool yahay adduyadu waa saas weeyaan aniga waxaan leeyahay waxa ay aaminsan yihiin waa saa sheegayaan somalilan way qaldantay hal xaaraani niri xalaala ma dhasho in badan baan ka hadlay somalilan hadday qaldantay ma waxay ku soconaysaa qaladkan baa lagu wadayaa oo loo joojin maayo mise waxaa loo baahan yahay in la helo raggii odhan lahaa no somali halkan ha la dhigo somalilan waxay ku dhisan tahay ree awdal siyaasad ahaan marka laga hadlayo tiirka ugu weyne somalilan kowka waa ree awdal hadday ree awdal maanta intay shiraan yidhahdaan somalilan dhinac maan uga joogsanay second masi jiro somalilan ma jirayso hadday gobollada barigu dhammaantood ka baxaan oy puntland ku biiraan oy ree awdal joogaan isdil somalilan way shaqaynaysaa laakiin maalinta ree awdal yidhaahdaan warniyo waxaynama anfacayo ma wada fadhiisanaa ilaahay inuu tusaan rajaynaya ree awdal awoodda ay leeyihiin ee siyaasigoodu leeyahay ee shacabkoogu ay leeyihiin oo degaankoogu leeyahay haddii laakiin ay dadku fahmi waayaan waxay xaq u leeyihiin oo ay u arkaan un iminka xusbitaala sameynaya waxaa jira oo dhani waa shaksiyaad reera lagu shaqo geynayo un baan u arkaa anigu laakiin wax hadaf siyaasado somalilan wax u taraya maaha waxa somalilan wax u taraya waxa weeye in la helo hoggaan daba oo yidhaahda ree awdal ma anfacaysaa waxaan ku jiraa mayna anfacayaan hadday na anfacayaan sidee bay nagu anfacaysaa intaaban laga hadlayo lalahaa somalilan nama anfacaso waa somalilan hala hagaajo somalilan hala hagaajo laysma dhegaysanayo marka waxaa ninku yidhi sinaan mayno aadna diidsa rayntiisa taasi waa xeer waa formula taalo weeye marka waxaan leeyahay anigu somalilan waa la hagaajin karaa walaa la sixi karaa laakiin waxaan la hagaajin karayn shacabka maxaanku siyaasiga ree awdal oo isagu noqday inuu kabaqaad noqdo oo cid kale u shaqeeyo oo aan danta ubadkooda ka shaqaynayn marka
waxa weeyaan ma taqaana wagaaba waxa dhibanahan istabar jiray ee kala doday bal sababe reer awdal waa dad dhiban weey way dhiban yihiin dhibaatada haysatana waxa dadana waa kuwa ku kala doday waa waxa weeyaan niyo wax la leeyahay reer hebal baatay adu reer hebal baatay hadan maanta ka hadla wax la leeyahay een maxaa ta waxa ta reer hebal waa wax taageersa waxa hadan maanta ku dhig kala ka hadla wax leeyahay warkani waa reer hebalo maantii waxa dhaceen bu maanta baato waa maalintiisi haddaynu maalin ba reer sugno jirib sugno ummadani meel gaari mayso somaliland waxaan waraan u sheegay waxaan waa degaankeenii laakiin degaankayga haddana cadaalad ka jirin dee raaci maayaan ogolaan maayo waxaa laga qaatay inaan gobolkaygu ka mid noqdo calanka kale ag yeelo calanka odol state inaan idhaahdo waa gobolkayga xaq baan u leeyahay inaan idhaahdo no halkaas uu saaqiya somaliland haddii la isku baahdo ha ii timaado ha alwada fadhiisto laakiin haddaan lagu fadhiisanayo lagu leeyahay wixii 19kii lagu heshiiyey ayaa lagu soconayaa 39kii baa somaliland lagu heshiiyey waa lagu soconayaa oo la isdhegeysani waayo ma shaqaynaysaan le somaliland alufka axmed arbaqnu ku dhiga marka waxaan leynaa awdalay dadka reer awdal waxa weeyaan dhulkan waa ka mid yihiin laakiin ujeedo fog ma ka leeyihiin baa somaliland ba su-aasha taala wey ujeedo fog waa soo koobaya waa soo koobaya baraar waa soo koobaya marka waxaan leeyahay bal haddii aan ka hadlan ka hadalno dee ka hadalno haddaynu ka hadalno maxaan ku rahay arrimo bulsho ka hadalno wax walba haddaan ka hadalno hadday gobolkii reer awdal ay ka yihiin zero oo haddii badhadka maanta miisaanada loogu darayo jeel loogu darayo ama loo maqsin loogu darayo war waxaasi bilaa caleyma wax la dhegeysan karaa siyaasiga reer awdal kaa dhegeysanaya dhex fadhiya ee ansixinaya jeel maxaan ku rahay loo maqsin loogu daray ama iskuul deyr loo dhiso ansixinaya miisaanada ku jirto mawax la aqbali karaa gabay markaa wuxuu gabay kale wuxuu ahaa deeq loo gudboon yahay dugsigiyo dhadhaarada dabka iigu soo dabka iigu soo mataqaanaa dabka igu dugsigiyo dhadhaarada dabka iigu soo shida dabadeed idu taagnow reer awdal waxaa la yidhi dabka ha la shido cuntada ha la kariyo idinka du taagnaada maya xaqiiqda qof waxray baan leeyahay idaan waa kudaa ku dhegeysanaya maxaad u dhegeysanwaan ka basan karaa waan ka basanaya baan kuri marka waxaa leeyahay reer awdal haddii la yidhaahdo war wixii deeq dalka soo gashana adigu mataqaana wixii soo baxa idinkoo urta ursada bes urta ku shaqeeya ummadda kalla mataqaana isaguna araaxda iyo wixii dhan ha cuno dee waxaas wax suurtagelaya maaha somalilandna saa lagu wada noqon maayo haddii somalilan la wada noqonayo waxaan dadka reer awdal waa inay xisaabtabaan oo la yimaada xisaabtan dhaba oo ay ku darsadaan tiradooda iyo tayadooda iyo mataqaana dhulkooda wixii u gooyo anu malihi xaq darro ah ku shaqeeyaan maleelihii mataqaana maxaan ku rahaa waxaad samaynaysaa cadaalad darra saacad baad hadlaysaa annagana waad naamsiisay how that possible taasi waa tiina sabatan ku baxsade waxaa ku yihi cadaaladaroaa waa soo koobaya haddaad soo koob haddaad ila taraarto waa caadi oo golo wakti maaha mataqaana wax bir lagu wayi maaha bir laguma goy waktiga waan hadli karnaa saxe inaad waa maasan tihiin waxa keliyata waxaan leeyahay war somaliland haddii somaliland noqonayso ummadda reer awdal ha xisaabtamaan laakiin cadaalad darro iyo dulmi lagu noqon may somaliland waana ka baxay waaya waad mahadsantihiin dhammaantiin inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta ugu magacdarnaa arrilihii maanta ayn kaga hadlaynay qodobo door ah barnaamijkeena mid lamba intaan ku kulmi doonno waxaan ka xunnahay khadka telefoonka dad badan baa soo gelayay uu usoo geli kari lahaa barnaamijka xiga ayaan insha allah u dhigan doonaa akhyaarta waxaanu idin leynaa dhammaantiin waad mahadsantihiin waqtiga qiimaha leh aadna siisan idinka iyo dhammaan dadweynaha onlineka